kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkii England Show oo caawa iyo dee dabcan ay inoogu marti yihiin fanaaniin qaali ah. Barnaamijku wuxuu si toosa idinka imanayaa magaalada Hargeysa, waxaanu joognaa Hotel Crown oo dabcan barnaamijka noo fududeeyey. Barnaamijkana caawa waxaa noogu martiya waa barnaamijkii dabcan ugu horreeyey ee aan England Show qabanay RTN ee sanadka 2019-ka, waxaana marti ku ah oo barnaamijka sanadkan cusub lagu daahfuray laba fanaan oo haddana ah Family Child 2018-kii 2019-kii isla yimi, waa Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Soo dhawaada Ugbaad, adaan kugu horeynayayo dee wax la yidhahdo hablaha loo horeysiyaaye. Horta habeen wanaagsan. Waxaana wanaagsan walaashay England Show. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Dooka aad baan ugu faraxsanahay inaad noo wareysato, isu soo hor fadhiisano. Adiga dir jacaylkaaga is wataa aad oo weyn. Jacayl cilisan dhammaan in weyaano saan bala soo hor fadhiyay ma bala kala socdo. Maasha Allah, ma ilaahay waxaan ku dhahay idinku dhameeyo. Mikrofoonkan rabaa inaan u dhiibo Qamar Suugaani. Boqor iyo boqorad baa caawin hor fadhiye. Soo dhawow waan dhowahay walaashay England Salax. Horta habeen wanaagsan, sanad cusub. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa sanadka cusub marwadeeda qaaliga ahayn aad ka jeclahay Ugbaad Maxamed Cabdi iyo Bahda Hawraar oo uu hogaaminayay Caydirus Ismaaciil Cabdi. Walaalahayga nala jooga caawa, un iyagana leh sanad cusub oo wanaagsan. Maxay ahayd iyo madaxda RTN oo aan caawa iyo TV-ga RTN oo iyagana caawa kala qayb qaadanaya deha barnaamijka wayna ka waa tahay barnaamijka England Show. Waxaa kale oo iyagana muuqaalada quruxda badan ee aad arkaysaan ee Hargeysaba laga soo diro aan u mahadcelinna Hawraar Media oo dabcan si toosa iyaguna programka qayb uga qaata barnaamijka England Show ee TV-ga RTN. Dabcan waxaa duubaya oo DJ-ga ino jooga DJR Khadar Case, Qaylo DJ Qaylo iyo Fahad Kari oo dabcan barnaamijka ka wada qayb qaadanaya iyo Caydirus Ismaaciil Cabdi oo dabcan isaguna qayb weyn ka ah programka. Waa tahay dabcan hadal badan looma baahna. Horta waxaan jecelahay bal inaynu heesaa u gudubno wixii sheeke iyo wixii sanadkii tegey iyo sanadka soo socday intaabuan isla gaadhinay. Heesta ugu horreysaan jecelahay inaan barnaamijka inoogu daahfuro waa Chinkan Kuusan Sabaya. Dabcan abwaankii heesta sameeyeyna heestan waxaa sameeyey abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Hallo caawa goobta nagula sugan oo alaaba ah abwaanka badanaa aniga heesahayga sameeya. Runtiina qof aan maskaxdiisa iyo waxa ka soo curtaan aad u jecelahay. Oon jecela weliba inuu caawa isagu halkan heesta bal micnaheeda iyo ujeedadeeda uu inooga fasiro haddii la yidhaahdo. Bal waxaan jecelahay dee abwaanadii iyo wixii oo dhan waa baan isku soo xambaarsannahay. Waxaan jecelahay abwaan Heelo inuu hal mar bal noo yimaado oo heestan Chinkan Kuusan Sabaya ma loo dulqaadan karee? Abwaan Heelo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa walaashay England Show. Lamaanahan aadka u jecelahay ama faamilkayga Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan Bahda RTN walaalaheen Hawraar Media Production ugu horeeya Caydirus Ismaaciil DJR iyo inamada kaleba waxaan leeyahay sanad cusub. Sanad wanaagsan baa leenahay sanadkii wata inu soo dhaafno sanadka aynu soo dhaweynayna 2019-ka. Bas bas iyo barwaaqo haydan ku ku qaatan lahay waqtiga iyo sanadka cusub. Heeskan Maxamed Zara qaadayo waxaa la yiraahdaa Chinkan Kuusan Sabaya. Waxa weeye waxaan aad ula socday lamaane ama laba qof oo aniga saaxiib la ahaa wiil iyo gabadh. Markaa way heesaa weeyeen. Gabadhu waxay aad u jeceshahay luuqadda carabiga, afka carabiga ayaa akhridaa, heesaa carabiga dhegeysataa. Markaa mar walay wada sheekaysanayaan, isagu wuxuu sheegaa heesaha Soomaaliga, iyaduna waxay ku xidhan tahay takhayulka carabiga. Kadib kolba heesta soo baxda buu qiyamka suu deetan ereyada ammaanta iyo sidaynu isku ammaani jirnay dhirtii iyo ubaxii iyo wuxuu ahaaye cimiladii wanaagsanaydbuu ka sheekeeya. Iyadana mar walba waxaa maskaxdeeda ku kufulan ama la haysataa
وسوكان تعربي دي تخيلوا كذي ملاول كذا ده تناوي تفهموا يعني لا بدي قف أنا أدب ولا سعش كده مدوه ده تنكتب باين إنك يقول إني واحد دوني يا مياني هرت السوكان تسوى مالي ده كبت شرمة هسه كورم يا هسه روحي يا خيالي كورم يا حياة النعات بروح دوني أنا دي سوسم هسه أوتشني إنسى بكورم يا أوتشني إنسى بكورم يا هي وقت تجي منتدى تنافر بالوضع بانك مقنا and ده تناوح يسمي هس كن شين كان كوسا سبلا مركب الهس تريد دا and حال كوديك أهل مركب وحنا بنسمي لما قدر بالهرت مركب كواتن لحلو السوغان تاع عربتا أما الدنيا ده خلو السوغان تي ده السوغان صومال ده إن لقي حلو لقو لبربر دقي كرم أما إن إنه حلو السوغان إنه السوغان تاع كله بربر دقي كرم مت ما تال مركب لبان بل إن تاع إيو وحياوها إيو دو أي تعيس هاي إنه هركلان مركها وحكم إذا حتى السورة قلنا كروح حنكون سخر لا سكرات كم بتكو واحد سهل كم مرة اللي تسألها قبل كتيرة مركها تعرض ساعات ساعات هذا كذا نفتح كوسين أقل لقى السورة يا أقل لقى السورة يا ريت هبل لقى سن عيان إنه كوس سمايا تينك كوس سبيلا إن ولكن محمد أما فنان كيجا أما محمد يستحيجا محوهاي أبوان كيجا مرنا أبوان كيجا ملابس كوكين كريه baayn ta dambe noogu daritoona oo inu alla alla kelmaday gashay waxay tahay markay taadu socotana markay taadu socotay saacadada gaadhana nafto ku siilna macnaha hadii waynu soo raacayna ila ta qaybe iklaana nafto ku siilna way xaqta wax tahay kala ma ku tirta haddii ma san tahay en waa tahay aan abwaan heelo heesta uu noo sharaxay jinkan ku sasabaya de dabcan uma baahne waxaan jecelahay inaan ilaahdo bal nala daawada qamar suugaani iyo heesta jinkan ku sasabaya sambabariyo berkan sadi kaga digaya sidaya shadigan samakug diraya hasidaya shadigan samakugu utiraya sambabadiyo berkan sadi kaga digaya sidaya shadigan samakug diraya hasidaya shadigan samakugu utiraya daan akugu sehndolaaye afka sida dalanke asorto kugu gurayaaye saabada dabtaydan kugu sehndolaaye afka sida dalanke asorto kugu gurayaaye afka sida dalanke asorto kugu gurayaaye markitaadu socotee ooho saacadada gaadana ooho markitaadu socotee ooho saacadada gaadana ooho nafto aan ku siila ku siila awan ku siila markitaadu socotee ooho saacadada gaadana ooho markitaadu socotee ooho saadad gaadana ooho nafto aan ku siila ku siila aan ku siila aqal laga sureero dahad laga sameeyaan inay ku sameeyaan jinka ku sasabila aqal laga sureero dahad laga sameeyaan inay ku sameeyaan jinka ku sasabilaha ku sasabilaha hadda sura galin karo waxaan ku saakhiri laha sakarat ka mawdko waxaad saal ku maari lahayd su'aalaha qabriga jira su'aalaha qabriga jira سؤال حقبري قاعد شيرا سؤال حقبري
igachira hada sura galin karo waxan ku saaxiibeyna sakarat kamoodko waxad sahal ku marile suwala haqab igachira waxad sahal ku marile suwala haqab igachira een waa tahay de waxba walamaad haadin waxaan ku riday ducadii iyo hadii aad ba heli lahayd ba adduunyada waxaan ku saasad xataa jannada u soo dhex dhigraayo dabaan hadan suuro gelin karo waxaan ku sakhir la sakaraadka mudku waxa sahal ku mar lid salaaha qabriga jira warku waa dhayn wow ma sha Allah heestana di qisadii uu ka sheekeyay abwaanku maba loo dul qaadan karo waa tahay aad wad mahadsantahay waxaan rabaa bal inaan dhixdigtaada mikrofoonka igu soo dhiib ogbaadayda heestan abwaanku sameeyo taariikhda dib u ka sheekeyay laakiin marka la qaadayo marka xaajiga uu qaadayo de waxba sleedahay adaa lagu sameeyay ba hadaa loo sameeyay aniga ahayn haye adaa lagu sameeyay marka isaga maxaad u sameysay waayee markii inaan heesaha iga gelin jacaylkaaga maxaad u sameysay isaga tan caawa qaadiyaan u sameeyay sideedaba banaanba haye dooka macnaa caawa heesaha jacaylkaaga isla soo raacdeen ha jacaylku caawa afku ka xiray hadal iyo guntana ma baahna uma baahna sabaha waa tahay bal heesta kale ee waxaan jecelahay waan u soo noqon doonaa wixii waraysiye heesta aad u sameysay ee aad u qaaday heesa badan ba halkan ku yaalo oo yaa jacaylku xadhaaf ku yahay iyada waa taas mid waa taas ta kalena de heesu waa heesahaagu aad bay u fara badan yihiin taladu way kula way jacaylka xadhaafay waa isaga loo qaaday eriyada waxa iska leh abwaan axmed xaraf laxanku waa isla xaajigeyga muusigu waa suldaanka miisiga saxartiid maxamed saxartiid azam isbay dhahaane dooka waa tahay sidaa حنتا الناس إذا دوتي حسكي قصيدة دمي
halkaasaynu kaga soo noqono deheesti waatayno waxaan kuuri sidaad u sheegtaa tir xaajiga aan ugu qaadayo hadal iyo hugunba kale ma soo deewadii way dhanta aynamadii kamarada duubayay baan kuuri ayaa soo booday oo aynan bal ka fadhiisan ka jeedinine marka heestana qalad heestana qiimo gaar ah kugu leedahay aad oo inta xaajiga aanu sameeyay isaga hadiyada badan buu sameeyay barnaamijka habeenka dhaweeytan ka qaaday iyo tanba isaga aanu ugu talagalay sidiisaba isagoo dhan aa wana de programku waxa kuuri sanadka cusub ee 2019ka waa barnaamijkii ugu horeeyay la qabtay lamaanaha jacaylka faamiliyadu waa badan yihiin qaar shaqeynaya iyo qaar halkan dee iyagu ka heesaya lamaanayaasha jacaylku waa badan yihiin waxa aad u mahadsan tahay mikrofoonka igu soo dhiib soo dhawaadigii fadhiga ka kacay waan dhawahay sanadkii markaana dib u eegno 2018kii waxyaabihii kugu xasuusta badnaa maxaa ka mid ah wallahi sanadkaas horta sanad xusuusiisa majority-ga fiicnaayeen baa aadna qurux badnaa haye waxa sanad nuti badan guulo badan oo nolosheyda aan rabay in ii dhabobeen oo rajooyin badan oo lahaa ii dhabobeen waxa sanad uu guuleystay aan ku guuleystay nolosheyda ama jacaylkayga ama mustaqbalkayga waxyaabo badan baa runtii ii hirgeegay sanad waxaan laabi kara maaha waa sanad aan aad u xasuusto runtii waana sanadkii heestii ugu saamaynta badnayd ee soo baxday aad yaa ee aad ba tidhi haddii aan magaca dhulka ku qori lahaa xidigaha damaya dhulka hadaad ku qaaday adduunyu dhan barbunaysaaaan daawadayaal badan baa heestaas aan dumar jeclen dib xasuusiyo hadaad dumar ugu sito tasawirta adaan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho waxaan ka cabsaday darta inay xidiguhu daman xubnaha dunistooda iyo dareenka bogeygayaal dibnaha xadayba ku yidhi adaan dadka ku jeclahay waw hadal iyo hugun bakar mayso waxaynu ku noqonay 2018kii iyo 2019kiina waa badigan jinkiisa sabayo yidhi dahab iyo dinaar iyo hakuu dhiso anuma marisay isagan ku samaysa kugu dhiso aad iyo aad heesahaagu caawa dee saasay isaga soo daba dhacayaanoo ila waad ballaadhantahee bal dhal awliyadan soo qabto heesta heesta dhal awliyo iyo waxaa sameeyey runtii abwaanaan saaxiib aad u nahay murti culus in abwaan aamin samadoon laxanka waxaa saaray laxamistaha qarnigan aan sidaa laxamistayaasha runtii laxamidooda ugu cudoonyin ugu macaanyin cabdifataax mukhtaar aarka fanka waxa tumay maxay haday libaaxa muusiga axmeduli ibraahim furunle dee waxaan kuhi looma kala halin waa looma kalana bal ereyadeeda maxay odhanaysay intaynaan muusiga u gelin dhifdhif weeye dumarkaba qof sidaada dhaawaca dhibta kula dareema الله ما بل هلو سيدا دي شيار ريال روحا ايق مذاق وروح دي ده دخسكو بچع لهذا شنتي وادالا وليو dayal ruuxa eeg madaaq ruux deeda dheeda dhaqsiku ba jeclahada runtii waa dhalowliyo dhifdhif weeye dumarkaba qof sideeda dhaawaca nabarada ku dhaya oo dhibta kula dareemaha dhifdhif weeye dumarkaba qof sideeda dhaawaca nabarada ku dhaya oo dibta kula dareema sow dhaayahay geeyo dhakhtarkaygii maad noqon sow sow dhuuxa hoosiyo maad raacin dhiigga sow sow dhaayahay geeyo dhakhtarkaygii maad noqon sow sow dhuuxa hoosiyo maad raacin dhiigga
دمش ودابه لغوب وداقن صندلا دغور انا واد قيد دومر تانك الدور تيكالي قد دمش ودابه لغوب وداقن صندلا دغور انا واد قيد دومر تانك الدور تيكالي قد سودينا قلبي قايو جسم لابتك مهيلي صورنا حدامانيو دحل روح لو مهيلي سودينا قلبي قايو جسم لابتك مهيلي صورنا حدامانيو دحل روح لو مسيني سو لا يا هايقيو لاختر كيقي ما نوقن سو لو حوسيو ما هذا راعين بيقا سو سو دا يا هايقيو تختر كيقي ما نوقن سو سو دو حوسيو ما هذا راعين بيقا وطايل كاسي توصلنا قولو سعطان واتيفيقا RTN برامشكنا دبعان وبرامشكي إقلنشو وصي توصيدين كاي مريا هوتيلكا كرون مقالة هرقيسة وحن أمهاد علينينا ملكي لها هوتيلكا هند عبدي موسى إيو هورار ميديا او دبعان ايادنا مقالده قروح دبضان ايدين صو ديارسي وحا تشوغا هالكن دي تي ار او برامشكا هي صحا قروح دبضان اذا اركيسان هو ذا قليي سيدو كلا دي تي قيلو ايو فهد كاريه ايو برخد عسي iyo dabcan Ciidruus Ismaaciil Cabdi oo isagoo isku soo dibriday waa taa heesaan ku sii noqono ugbaad aragsan ma rabaa inaan soqoto ugbaaday talad way ka hor imaan haye asmi heestan horta waxaan ilaaway on aad halka laga salaamayaa walaalkay Cabdi Taax Muqtar waa musician waa lahamayste waa abwaan waa heesa waa funk iyo cagalo lugaynaya haye oo isku ma dhixiraba aad oo weyn horta aad baan isagoo salaamayaa heestan waxa iskale in Cabdi Shakur la yahay hadii lahankii musigu waa bulshaawi marka aad tii hore waadigi xaajiga u sameeyay oo aad fadhi iyo joog iyo jiifa diidnay tan maxay idmi isaga un bay daba socotaa me tan yaa anagu bay slog xaga ku socoto meel baa lagu buufinahay meel baa lagu hurgufay waa tahay markale ugbaad aragsan iyo talad way ka hor imaan
هندسيات حبك نولوشي وعنايد حالك قوشادو تال أرمات كهبو سنتا قلبي هندسيات حبك نولوشي وعنايد حالك قوشادو تال أرمات كهبو سنتا وحدكو هون جرتيو هون جرتيو وحدكو همي يوغيد عدي هلمي دي سيين وحدكو همي يوغيد عدي هلمي دي سيين تلدو وكاهوري من وحدكو هون جرتيو هون جرتيو وحدكو همي يوغيد عدي هلمي دي سيين وحدكو همي يوغيد عدي هلمي دي سيين تلدو وكاهوري من وبسي ما قولي لهيد هي عاشقا عاشقا هيك عينيو ما هول يريد سانركيد نفطي دانك على حري عما هول يريد سانركيد نفطي دانك على حري وبسي ما قولي لهيد هي عاشقا عاشقا هيك عينه يوم ما هول يريد سانركيد نفطي دانك على حري عما هول يريد سانركيد نفطي دانك على حري قمر سوغاني دي هسي واكو اسكو دبر دعيو جعيل كي جعيل دافي وحن كوري الى ابواندي الى مخاتيقي اد كانتي سؤال همان كوك بادي يا مسي كله يرتوي حسو على اسلامتي دا اسكا جعيل موكتين احلا يروي ديو ينا اي كجوابتو مركا ايه دانو قد بنيا مقرفان مركا واي هي واي يدوي حسو على ايه داكو قابل سان انو حي هسا دو قابل سان بل هسا هسا هاقا كباح سان او انتان ينو منك قادني وبل اماني واي هي محيتي محاد قادل هيتان كورد هسا كدسا وحنو قادلا La anta il tiray noloshua ti akiran wa hatta hay irsigan adunka ku aymado illa danka wishada habad laga madaba geeniyan kuuri mikrofoonka marka wixii su'aaliyadan weydiinaya maxaad isagana u qaadan lahayd doortoodayga waxan qaadayaa intan isqabnay isagoon baan u qaaday sideedaba sideeda barnaamijka waxa kale waqti u mahaysiin ha laakiin sanadkan cusub tii hadaan ku qaadnay iyo tu hore marka inuu heesaha ka tagno oo in aad heesiro kan caaw ku amaanay sanadka cusub iyo haajiga iyo jacaylka isbiirsaday waxaad u qaad lahayd marka wada kharku gaada hadam qaada hal buluhu marka lagu dagaalana dibna han qaniina marka diyaaradadu tana jidku way dubaxsha macnaha sidaas un baan isu googoosta ilaa inan baan hayo dagaalkii ma qaadi karay waa tay wesle aha wasakhran waa hawl sakhran een ugu baaday waxaan rabaa dibaato haajigu yiri wixii su'aalaha een waxaan ii qaabilsan tahay haajiyada taanu haajiga waxaan ku ruuxi su'aalaha waxaan ku qaabilsanay markan gurigaana joognay markan taarbun ka qodbadeenno isaga ay qaabilsanaade ma wixii taarbunki iyada ay qaabilsan wixii isku daray saacab iyo jaana een waxaan rabaa bal taariikhdaada inaan iyar dib aan u eegno dad badan oo ku garanaya iyo kuwa aad hore ugu sheegtay iyo kuwa kale in caawin naga faa'iideystaan oo bal taariikhdaada horta wali iglanay media halayga moodin taariikhdeeda laakiin waan ku sheegay aanan point qarinaynin oo wax weeyaan waaba 2019 kii programka iglan show ee ugu horeeyay iyo taariikhdaada aad ku soo bandhigtay aad weyn ana horta waxaan ku dhashay magaalada Burco shacabkeeda xagaasan ku soo barbaaray kadib anna markan xoogaa weynaaday ila 20 jir meelaha barbaranyadana ku soo barbaray ila 20 jirkayga wan arkaysa kuumi dookas marka halka aad intii dambe ku qaadatay xagana waqti waad ku salbalaaday in fankaagi ka waraya kaas oo garab qabtay fanka ma hiddo maulahaydeen mise de waa wax adiga oo kugu soo booday may wallahi qof aan oran karo hada in macnaha qofkaas aan ka hiddo raacay fanka ma jiro laakiin waa fan ku soo booda
أيوه هكايغو مقلق وسوك دي ها وحايغو سوك عن قبطي إلهي نحريس جناك ورابيو محمد ميرحاتي إن عبد أبيب عبد يار أو يتمهيستي وقه الرئيسي إن حدق على دحمي إن أحمد الإبراهيم محمد فرنلا أو آد يا آد يا آد يغو سوك عن قبطي مصطفى سلابان سيدوك العيدروس إسماعيل دوكا انت سوا انت اسواق عن قبطي معنا وحي سو ترتي لكن تمان اني واخ قبشديدا اما ان فنكيغا كور لو قادو هلاغي دخل لو ما كلا هادين بو هايو قف واخ ويغا لما هادين marka wal isku ka tagayo halka saad keentay en heesti kugu horeysay ma xasuusata ha heesta ana samaystay waxa la xameeyay maxamed mir in abda bi basootumay dawka marka ereyada adaba iska lahaa oo markaas fanka soo galeysaba koob kuma soo galin waxaad ku soo gashay ereyada adigu la timi anoo iswadan ba laysi waday waa adiga soo debetana tagay aadooyin and festival ereyadeeda maxay odanays jail koolu anu ani guu nukleeye ani guu nukleeye Markuna baraka, I go pere, Amarkuni a day, Edi Haboshe Markuni Nila la la la. Wow, it read the Machibi Marka, it read the Hakusame, Silk of Humbuksame. It read the Hankusimi. Well, I needed the Biscagas or the Anna knowing at Hanakore. The Hanum Batka dictate. And what I am like a Kagan Kono 2018 key. وحيابه كوه حسوس تبنا حتى ندوب يرى أجنو إن محاكم ذها ده وحيابه حسوس تبنا إن إلهي كريم با أشعل كقمر سوجاني شعل كي وهو ذا جرو حتى أنا سهلاي أدوي ده وكافر حتى كويني ما بشرتو ما يوح لود القادم كرما معها ما ولود القادم إلهينا وحنا إلهينا ده صار سيدن كوه ده صار صوب بعد ده وصعنا سنة آمين إجلا شو دمان تيم با كلي ده برنامج كوع ودن هدا لما أنا هصور ده فيديو إذا هذا إن سؤالها عن ويدويديو أو إذا هذا تنسي وده على ده برنامج كنا وطبعاً ديران يعاونا فرحة وحياته برنامج كي وجوه رجع 2019 كإجلن شوي أرتي أنا قبته إن أنا أروح شيء ده لما أنا هتشعل كا صح إن هدا كوع إذا هذا ده وده أنا تشعل كي واحد كوع قروح دي سي شرفتي سي قيمه سي 2018 كي كاني هدا كوع برتشعل كي إنه يرصور ما حد كصور الهاي ها أبوان كي يقفيان. بالوعي ميكروفون كي يقديم. بالهايو شعيل كنا يرى صور وادي يكوس علسي. هرت شعيل كانوا هير كسر ريان قلنا والله يلاك القعر. أو شعيل كي كان. ها. هاي. وأقرب تريسن كانوا. هاي. اللهم حريسته أبوان أفكر يا يدي أو دش جايبا أو معنية إن شعيل كوه وياي. وحيد كل قائل كوا عيدا عيسى له كرامة سن وعلها صاد دورة روحي عقل قديقة وعلى مساره روحه عن تمامك دورك سوى دنيا ملاينا مركا كاسابة كتغنى أدي وخاب وشعيلي وحاب ما هي وكل قائل كاس أدي واو وات صورتي وات هاي إن كل برنامج كعو أنا قلنا ديوان قديار صور رعيو إسرائيل لما نهي شعيل كا وهلكن أصوف رستي داود ياشينا iyo de taageerayaasha adduunka tacaalada ku nool waxaan oran lahayd caawin in horta dhamaan in ummada Soomaaliyeed si gaar ah ummada Soomaaliland meel kasta joogan waxa leeyahay sanad wacan oo wanaagsan waxaan qabilaabaya taageerayaasha iyagu meel kasta joogan ilaa intii halkan fadhido waxaan aaminsanahay inay taageerayaasha idinka hortaa idan kaana dadka bilaabaya way hadeen inaan taageersanayn halkan baa waxaanu soo wada fadhiisanay ha waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan adiga ka bilaabaya Eglan Saalaxa waxaan ka bilaabaya Cabdir Ismaaciil Cabdi Sultaanka Bahda Media ya iyo Bahda Hawraar Media Production waxaan ka bilaabaya abuunkayga qaaliga Cabdir Xeen Sidiiq Heelo een maxay hayday waxaan ka bilaabayaa labadeedu waalidoon aad u jecelahay hooyada iyo aabahay waxaan leeyahay dhamaanada ummada sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay ilaahay sanadkaas sanadkiisa iyo sanado badan oo kaleba
هنگو گرسي بشپشي برواق. Okay وات هاي آنگونه وانو که گذدن آدم و حالی تغییری هنگود اشعال کلمان هان هیو وانی که هالک سفر استی. انت در طبعا استودیوی نگرسیگان هالکانیو هورر میلی انت دعوتی آرتی انت دعوتی برامش که اگرشو انت کوچرم با انت هستند دو دیگه سلام. And اگه بعدی دیگه کودی من سو گرنه وحش اشعال بلد اینان کویتیو فنانی ات فنانی ات اتیعش هایی ات مرکوان تغییرای عدد کردن آدوده هلا. مرتین کشتم فنانی تو سامال دم کسته با تاجر ولی که وحنا آدود تاجر فنانی تو وینا خطر تاهر ساده علی له نحرس تنها کورابیو من عبداللهی. این انتظار تین له نحرس فنانی تنی هره حال هست بر رابیو حسوس و هست ها صدح ده فنان صورشک تکم ده این ات بلدی منو حسوسی. حاوی مال بالایی عدوی گود عربالایی عدلوی واهل بالایی أما ندو وحليسو إركي يدول كتيديو عرنا وحليدي وحليدي موجي أوقات هاي خطر الظاهر هس معن بتسوق بتسيو ده هسا شعيل كده شعيل كي بقى كبير دقي وأها أهنا واكنو هلكم كوفر ديا ها ما لقوا ما كلا هلايو أنا أقبل أيوة حربا إن أنا كويديو إن سؤال هدي حاجة جاجة أوكيدا هذا إن وحنو بحناي هدية كلمة ده صار ربا إن أنا كويديو تقول هدية بانو بحناي لكن هدية سنة كورن إلا صعطان مرة بقى إجت إن الصبح ده أركب إن داكو كلفرة ما حاتين هيد ده نفطي ده بس يا هدية كلوب بهاي محيطه سو كان صبح كستاني جاركيا إن مركع على إستقعد جاي ها أنا إستقعد جاي تويحي أردم ما بالله دل قادم كروي ما شاء الله إن كل هسنا هستي ترانتال جاي إن برامجك يتعشى إن هذا كيف إيدي ستيدو مركع سلام تيدو هذا الكلام والله يا أمة المسلمين تا أمنا أمة الصومالية ملك ستوتشوك تات بنو السلام يا إن وحنا السلام يا هو إذا بهاي عرته إذا تمان أت بنو هذا السلام يا إن أنت يدير ألمه أنا هذا إذا نوتش على هذا أت بنو السلام يا دوکان هشگی گناهست گناهت بنا سلامی تاجری آشادا این تینان هست کسر حرم برنامه که هسته بعد او حل های دارن لحیم مدت به سند عصب اویه های برامش که اگر شویه های تیفگ آرتیان یه تاجری آشادا دمان تو کل هتیل یکسی دیون لحیم برامش کوال دمانه یا و حلوا آن حل لحیه لکن تاجریش که دو حلیه های تاجری آشادا دیگه اگر شو ملک استیچوگان و حلیه های نولادا سنو چهشیم بردن چالهای سنو کو فرحنا بردن کو فرحنا سنو نترن تم ولی من این ترن نه خیلی لاب برنامش که اگر شعاع و هبین دو خقیم بدنی های و کو فرحت بدنی های هر راهی و حفظیا لمانی چعال که 2018 که 2019 کرد لکو سری قمر سوگانی یا طبعا اگر بعد ارکسن هست آن برنامش کو صحیح نه هرتا محیط های اگر نه وحیست این کو صحیح نه برنامش کو حلاه چعال سنت گوردن شاعل سنة تقول دينا معناه شاعل كي با سنة كي ميو جاري مسوم صوص على سنة كي بلايد أنت بير عل أيدين كوي نكاني مسوما تنانتين كن مرينا كانوا بين لكم سنين هل قاسم بالقصة وضي مركا هي شاعل كاسينا أبديت الله طال صع نسوي الجيم هذا يعني مركا هي استمع عيد بحال بحال نسي حيالنا سا أنا حس إنك حس كي شركة شاعل سنة تقول دينا سيدي دبا سيدي بنابا مركا أيد واسكت دمتك هذا الملا هاي أن وات هاي برنامج كي يقلن شو يعات سيدا توسكا نقرس عتين هوتيل كرون إم جلدة هرجيسة دبعة أنا يجو مرتي هاين فنانين تعلمنا ها شعيل كا سنة كان قرنجان قمر سوغاني يو أقبض أركسن أيان إذا كم هاد علني سيدا قروح تبطن دبعة برنامج كا أدي قرس قيب كي يقلنا أديك إيو بعد أرتي إن تي في إيو بعد هورار أو يسكت وبن وحنا دلنا إذا كنا سلام عليكم. وحنا أم هذا علني مركلة ملك لها هوتيل كرون طبعا برامج كنوف ذي هند عبد موسى. كلا وحنا استجنا أم هذا علني دي تشي آر وها صح قروح ذا بدن استجنا ده سيد فضد ينقص الدنيا. إيوه كمرة ذا قروح ذا بدن حورار ميديا مملكة عيدروس إسماعيل عبدي يسيده كلا كمرة ذا هذا كيسان قروح ذا بدن إيوه مقالة إصلاف رافيا. و برخط عسه و طبعا استقنا قيبوين كقاطي دي شيء قيلو يفهد
كاري أو دبعن كاميرا هاي إصداف إيه صور هذا إيه قروح ذا إيه مقالك إيه أنت هذا إسكو صادري وحن ليه هاي برنامج كم برنامج حقيقة أنت إنه كل ما إنه أنا جو إسكو دوبان بهذا RTN إيه هورار ميديا إيه دبعن فنان تقروح ذا بدن نبغى عايل سنة تقول لنا هنشر نحسك كيك تركيسة هنشر نحسك كيك تركيس حسكي دوخ وذا تركينا تعايل سنة تقول ديسا حسكي دوخ وذا تركينا تعايل سنة تقول ديسا هنشر نحسك كيك تركيسة هنشر نحسك كيك تركيسة تعايل سنة تقول لنا هنشر نحسك كيك تركيسة هنشر نحسك كيك تركيس حسكي دوخ وذا تركينا تعايل سنة تقول ديسا حسكي دوخ وذا تركينا تعايل سنة تقول ديسا هنشر نحسك كيك تركيسة هنشر نحسك كيك تركيسة حسكي دوخ وذا تركينا تعايل سنة تقول لنا حسكي دوخ وذا تركينا تعايل سنة تقول لنا هنشر نحسك كيك تركيسة هنشر نحسك كيك تركيس
iskii dox wada jirkeena jacayl sanad guuradeena iskii dox wada jirkeena jacayl sanad guuradeena jarna xuska keeg jarkiisa aan jarna xuska keeg jarkiisa